فنانكا نبعان هلاعو دون ايي انو كو قبصدو مغالا دا لندن شو ايا لغو خاسبي انو رالي جيني سيو داد كرير سومالي لان او كو قفي وحان او قولا داي هادا لغا لفسان او قولا كعاي ديگان كو كسو تيدو ايو داد كي وحكا لغا ينو عدور دار كبحيو هادا بسي اينو فافاهين دايرا دا وغا هلو حاسي توسا خدك او جيرا ليبان محمد اسماعيل او بارقبكا كو مغا دير كانمي دا دلن يرا دا كدفاع دا قران كسومالي لان براها بلشده وهرنتينا وحا ان ويديي ارنتاسي هلكا اي كو دنبيسي وحويا نمعان ونين وحويا سومالي لا سو شقيي ونين قرق سومالي لان كدشاي ونين وحويا ابيي وخميجي عيدن خرك جبريد سومالي لان بساها تن وحويا يربايلي نمعان مغادا لندن ويغو يمي بفور انتان ويغو يمن ويلا سو هلي سو كو سوغن مغادا مقدشاه عاصمه دلك سوماليا وحان يغلا هلي ارمها انو يمن يا لندن وحنا كلا هلي لبا قودو اه وحويا كو إنه أمدي سومالي لان إك إنه قفنا ملقا هالي كروا حوياً حوياً ديجان كيسا إنه ديجان كيسا إيه أوضا الستيت وعي وكا هالي يساو كا هالي لكن وحن كلا هالي أرميه ولا سعرات كاكاي قلي يو حوياً كارياشي وفوري يو حوياً أرنتي سو حوياً فايسا عبد بوطان وكوشي يجي متلمك إنه حال كاس يو أمدي سومالي لان تاس أو كلي يانا وسلطي قليل إيسا إنه شو لندا كاقصو si ruqtihi magaalada London oo magaalada majority ee dadka reer Soomaaliland ay degan yihiin ee waxa weeyaan suuqyo badan baa laga qabtay oo kamid ah kii xariir uu ka qabtay xariir axmed kii suuqdan seera labada shuu ee ka qabsoomayna waxa weeyaan waxay ku qabsan qasbanaadeen in waxa weeyaan la dhilgareeyaan dadka reer Soomaaliland ee magaalada London degan oo anigu aanahay dadka ugu horeeya ee afkooda ku hadla een hal erin ha ahaatay aan wax dhibaato ah u soo laan lugu istiirin nimcaan markii aan arkay kow inuu yahay in Soomaaliland markii aan arkay wada jirka iyo wada socodka umada Soomaaliland ee ku jirto in qofka idinka fikirka duwan inay soo weeyaan waxaan go'aansaday markii hore aniga u hanjabay inaan hadana wada hadal badan iyo ergooy badan oo reer Soomaaliland iyo isagoo aan wada kulanay inaan fasaxo shawgiisi isla markaana waxa weeyaan oo shawgiisa ku qabsanayeen shalaataga bisha ee waxa weeyaan kulan aan sameyn doono waxa weeyaan aan u baahin doono video aan ku baahin doono bara bishada isla markaana shawgiisa siyaasi doono wayahay liban een nubcan marka ma qaatay een adiga soo jeedintaadii oo ma bixiyay raali gelintii inaad yaro een hadda ka jawaab su'aal shaashada su'aashada in macaan waxa weeyaan een dadku fikir waa aaminsanaan karaan laakiin dadku waxa weeye dawladda Soomaaliland waxa weeye waa xukuumad iyo shacab shacabka Soomaaliland inuu waxa weeye raaligelisiyo aniga mas'uulka ah shuruudii aan ku xirinay waxa weeyaan nimcaan inuu shacabka Soomaaliland raaligelisiyo laakiin xukuumadda iyo waxa weeye maamulka marka jira uu dhaliili karaan qofka anigu markasta anigu waxa weeye in xisbiga kulmiyeed taageersan ee xukuumadda maanta joogta taageersan maray waan soo dhaweynaynaa cidii naga fikir duwan ee xukuumadda iyada fikirkeeda ka duwan laakiin ma aqbalayno mana yeelayno shacabka reer Soomaaliland iyo waxa weeyaan taariikhda muddada dheer waxa weeyaan taxreed ee reer Soomaaliland ay ku leeyihiin madaxda geeska Afrika in cidii meel kaga dhacdo kelmadda aan kala dhigelinayno waa taa nimcaana wuxuu qirtay oo sheegay in shacabka reer Soomaaliland raali gelinayo laakiin xukuumadda wixii uu ka sheeganayo anigu kuma horsoor jeedo waayo waxa jira dalka Soomaaliland xisbiya mucaarada oo diidan xukuumadda maanta joogta laakiin shacabku ma aha dad qaldamay ma aha dad ugu sheegi kara gixiso waa dadkii waxa weeyaan 1960-kii calanka Soomaaliya calanka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed u qaaday oo ugu geeyay xamar maantana waa dadka markay galan waayeen ee ay ku waayeen ummad Soomaaliyeed oo wada socota samaystay dal iyo calan iyo ciidan iyo lacag yar oo halkaan degay markaan nimcaan wuxuu sheegay inu shacabka reer Soomaaliland raali gelinayo laakiin xukuumadda wixii uu ka sheeganayo iyo waxa weeye ahsaab mucaarada baa jirta oo maalin kasta xukuumadda maanta joogta taliila taanu kalaba dhiligelin karo laakiin shacabka Soomaaliland baa anigu afkooda ahay shacabka Soomaaliland baan u hadlaa shacabka Soomaaliland baan tahay anigu cidda speakerka uu joogta ee u hadasha waxaana ku qasbay inuu shacabka Soomaaliland raali geliyo